shacabka ku sugan magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhinta la filayo in loo sameeyo xukuumadda Soomaaliland wariyeena ay Darus Beershi ayaa warbixintan inoo soo diray magaalada Hargeysa xisbiyada kulmiye u ciidiyo wadani oo ah saddexda xisbi qaran ee ka jira Soomaaliland waxa tan iyo marka laga soo bilaabo markii golaha guurtidu muddo 2 sano ah u kordhiyeen xukuumadda Soomaaliland ay hoggaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo taasoo muddo kordhintaasi ay sababtay khilaaf soo kala dhex gala asxaabta siyaasadda dalka iyadoona ay u qoondeeyeen in sanadkan 2017ka aanu ku jirno bishiisa maaraj in lagu qabto doorashada madaxtooyada balse taasi ma dhicin oo dalka waxa ka dhacday abaar baaxad leh oo galaafatay dad iyo dunyada sababtayna in dib loo dhigo doorashadaasi mar kale asxaabta siyaasadda weerara afka iyo warbaahinta oo isku isticmaalaan waxay dhalisay kadib markii asxaabta siyaasaddu ku kala duwanaadeen muddo kordhintaasi mar kale loo sameeyo xukuumadda Soomaaliland taasoo qaar soo jeedinayeen in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada halka ay xisbiyada qaarna codsanayeen in lagu qabto waqtiga golaha guurtidu go'aamiyeen wax khilaafkaasi iyo weerarada asxaabta siyaasadda dalku uu sii labalaabmaba oo midkoodba tartan xoogan ugu jiro sidii uu dalka u hoggaamin lahaa ayaa waxa kulan albaabadu u xiran yihiin iskugu yeedhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo saddexda xisbi qaran u cid wadani iyo kulmiye iyo guddida komishanka doorashooyinka oo qayb ka taasi oo markii kulankaasi soo ilaadan la isla qaatay in la qabto doorashada madaxtooyada sanadda 2017ka ee aynu ku jirno bishiisa tobnaad tobankeeda isla gaadhnay arin aan ku wada midaysanahay insha allahu tacaala jeclahay inay hawlahiinu nagu dhammaadaan abaarta ilaahay naga saaro subxaanahu watacaala doorashadiina ku qabsano marka waxay yeelay inoo taagneed doorashadii baarlamaanka wakiilada iyo dowladda hoose iyaguna waqtigoodii u baahan in waqti cusub la qabto marka maanta waxaan ku heshiinay alxamdulillah rabbil caalamiin in bisha october haddaa layla tobankeeda 2017ka aynoo dhaca qabsoonto insha allahu tacaala tii madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka la dooranayay inagoo eegna waqtu roobinoodo dadkoodu kasoo doogaan intaasi kadib madaxweyne Silaayo waxa uu warqad u gudbiyay golaha guurtida Soomaaliland taasi oo kaga codsanayo inay u ansixiyaan heshiiskaasi iyadoona weli dadweynaha iyo shacabka u dhuun doloola arrimaha siyaasadduba ay u dhagtaagayaan go'aanka ka soo baxa golaha guurtida Soomaaliland TV-ga Somali Cable waxa uu fursad siiyay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhintaasi marka hore waa Maxamed Axmed Cawad runaantan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa muddo kordhinta loo sameynayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waayo runaantii maanta waddanka duruufo adag baa ka jira abaaraha ka jira dadkii maanta deegaamadeedu ma joogaan runaantii marka waxaan aanu runaantii aad iyo aad dareenkayga aan aad iyo aad u soo dhaweynayaa golaha guurtidu Baritoole kulanka ay isugu imanayaan waanan ku faraxsanahay waxa aad madaxweyne toddoba bilood baan ku darnay mar ay dhowr habeen shiray saddex xisbi qaran weliba soo jeedinta waxaa lahaa hordhamiyaha xisbiga cid Faysal Cali Waraabe maanta shacabka Soomaaliland waxay eedeeyaan berri waxaa ka soo baxa hordhamiye Salabaan iyo Joliisa weliba xanta suuqa rujta wax weeyaan ama bilba ku daray ama sariya state blood laakiin waxaan u leenahay Ilaahay oo si wanaagsan arrintaas yeel wixii rag isla qaatay ma qadhaadha marka saddexda xisbi iyo gudiga doorashooyinka waxa isla qaateen yaan loo dhaafin baan oran lahaa een kumisha ku soo jaray ee soo jandagooyay ee ka soo tashatay ee saddexda xisbi iyo madaxweynuhu isloogiin in aan laga dhaqaajin een waxayna ku qurux badan tahay in ma taqaan een waxay golaha guurtidu ixtiraamaan waxay saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu gaaray anigu waxaan taageersanahay fikirka een axsaabta qaranka iyo komishanka qaranka ay isla qaateen waxaa leeyahay 7 bilood guurtidu inay ka kordhiso ma haboona mar hadday berigii hore 2 sano kordhisay iyadoonay hawlo badan jiro abaartanka culus abaartanka ka culustay tii hore waxa weeyaan 7 bilood ee laysaal muslimiin ala shuruudihim muslimiintu waxay ku heshiyeen weeyaan saasi ku heshiyeen saddex isba qadii komishanka isla qaateen golaha guurtidu ma aha inay 2 sano iyo intay doonaan ku dhuftaan waxa weeyaan waxa la doortay madaxweynaha mandate buu leeyahay 5 sano la doortay ee 1 term kii la doortay 2 term buu leeyahay term kalabaadna ma aha inuu ku dhameysto kordhin waxa weeyaan dadku isbeddel bay u baahan yihiin
يوسف كيس عبد الله حقيا ورفافين تاي حسب قوعد ينشن أحمد عبد إبراهيم وهو مسؤول كتر سن حسب وكلمية أيادن كود السكال دوان وجه الله مدكورين تقولا قرت ذا باقنا وطري هذا بوحن شعب جره سمال لا نبي يمينيا وانو عضينيا هرتم مدكورين تنو عد باك ينتي لبضع حسبية كله مدنم وقرين يضوا أبارها سكيران ودكين دكيني أكتهين حولهن كذا ماذا نضط كل صوت تذكرين أيه وقار إنتين أيا واحد ضمعين إلا سكوت القبصة كرسي وعد باب بدي سيد لك هذا واحد نقول باقينا ما داموا مذكورين تها تضبط عشاء تضبط بروض أنا وانو كهني دم تضلك يضط كانوا كتلين لما كانوا كهني أحساب توضني بوسود ويا الله بروض هلق دربوش وانا كوقن عني ويقاتين كل مين وكيف كان عمر كده بيسنو وقاتي قرت ده واحد نقول باقينا وهاي الدستوريتين حق بوليدين مقرنا ساعة إن النوع حلا على إنسان مدد عن سكر عني أنا أقول كل حزب كل مين كتر سنة حزب الحاكم كل مين كل مين أي كتر سنة هاي حزب الحاكم يكون باقي مكهيا تورشدنا سيدنا نكون وين هاي بالشدة غير سومالي لأن وحي وركانين حزب الحاكم كمرة بعد ديبان إن بدن أما مجورتو مركار أنت هسيانك كل آد بي فرحات قلنا يسايو هدي حزب كسي هاي يا هدي حزب كسو بودو لا بد بدي مركار لنا حاك أبو عبد الله يو واحد مدين يسكم تاي أنا كلا على سنينين مركار لقى ريا أي وحي حل دبان نظا وقوف صداق الكجورت ده سومالي لأن وحي وبلن سيهين إن يكون المريان أشن ده ده اللي بيلحدناد مدو كوردينتا مدحوين السيلانيو لوس ما يندونه ولينا لما فلا يقعان كرسمي قاعد أي قاضن دونان وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفيشك عالمي جاي سومالي كابل هرجيز.